filinkii guurka nasiibkii uu dhamaaday saxaabta qaaliga ee meel walba nagaga taxan waxaan idin leenahay sida quruxda badan leeyahay nolosha socotiin waan idinka mahadcelinaynaa iminkana insha allah waxaan dii soo deynaa filimo ka qurux badan oo ka wanaagsan kuwii hore oo taxana ah insha allah xagga waxaa la fadhiya ck ifraax waxay saxaabdiid asxaabta inta kale ee filinka ku jirtay ee naga maqana caawa halkan waqtiga noo saamixi waayey in ay nagula joogaan oo ay waqtiga nala qaataan insha allah filimo ka macaan guurkuna nasiibkii waqti badan kadib qisooyin jacayl in badan oo idinka ka mid aan hubo inay la qeyraysnaayeen islamarkaana ay taabatay xanuunka iyo weliba qiimaha filinkaaba qisadii hadda aan dhammaynay baahdii dayax show amaba dayax team oo dhammaystiran mar kale waxay diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan mid kale qiso kale iyo weliba filin kale ka qurux badankii hore ka qiso macaankii hore islamarkaana dhadhanka ka dhadhan wanaagsan filimadii hore dayax show mar kasta ku xubnow si aad filimadan iyo filimo kaloo badan aad u hesho subscribe-ta ugu heli channel-ka like comment share farxaddiinnu waa farxaddayda mar kasta waxaan diyaar u nahay islamarkaana aan xiseynaa raaligelintiina asxaabta qaaliga xagga nagaga xidhan waxaa idin leeyahay sida horeba loo soo sheegay inuu filinkii hore dhammaaday guurkana nasiibkii iminkana aan sidoo kale filin kale idin soo wadno cusub insha allah oo wanaagsan oo insha allah idin cajabin doono idinkana marka waxaan idin leeyahay channel-kan dayax show ku xidhnaada insha allah anaguna waxaan idin ballan qaadanaa inaanu mar kasta idinla ogaanano filimaan macaan midba midka ka dambeeya oo kasii macaanaan doona insha allah saa iyo khayr baan isku ognahay like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta intaba idinkuna ha nagu dhaafina dhammaan ba habeentii dayax show ku xunayd aad meel wejina aad idin salaamaya waayo marka horeysa munaanta iyaga iska leh waayo la-aantood iyaga waxay meela noqonay ma filaya waa idin salaamnay kolay filim baad socday oo ahaa oo iminka soo gabagabay guurkuna nasiibkii waxaa filaya si fiican u dhamaysateen uga bogateen dee kana soo filceliseen dee rebeliyo badanna la arkay aad uga mahadsantii maan leeyahay kolay dee marka filimka dhammaado waxa la isku imaaday kulwa mahad iyo magaalada sacuudi ka qayb qaadatay dhammaan waxaan mahadcelinayaa dhammaan kooxdii dayax show oo isku duuban dhammaantood inkastoo caawa in la joogin yaroo frogtirisan joogno dhammaantood baan salaamayaa insha allah waxaa nagu sugtaan waa wax kaloo kii kasii fiican iyo kuwa wax kale macnaha kii filinka hore la socoteen ku kasii qiyo badan kasii macaan kole filinka waxa weeyaan waa idea maskaxaan waxbay isgudaarsanaan insha allah marka la socda wax walba nagu deeqa saasay soo ogna insha allah